ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanada kala ah Farsooley, Faaruqley, Toorotoro iyo Ceel Bashiir oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bay. deegaanadan uu howlgalku ka dhacay ay argagixisadu ku lahaayeen fariisimo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuwaasoo kala ahaa goobo maxkamad beenaada iyo bara kantarool oo ay ku baadaan shacabka Soomaaliyeed ee mara deegaanadan iyo kuwa ku nool. intii howlgalka ay wadeen ciidanka kumaandooska Danab waxay sameeyeen howlgallo baadhitaana oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada iyadoo ciidanku ay halkaasi ku dileen horjooge iyo maleeshiyad staff u ahaa waxaana lagu magacaabi jiray horjoogaha la dilay Xasan Dheere kaas oo qayb ka ahaa argagixisada dhibaateyn jirtay bulshada ku dhaqan deegaanka Toorotoro sida ay warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka. kooxahan argagixisada ah ayaa kuwa caadaystay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah balse ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taas ka biyadiiday iyagoona sii waday bacsiga haradiga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. howlgalkan ayaa qayb ka howlgallada guud ee lagu bacsanayo haradiga nabadiidka nafla caariga maleeshiyaadka Al-Shabaab.